السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بشارو بشارو متهي أرضي سنة كاللبكون يلباتن كبحية دوكسيغا سريع سومالي لان هذا با وحنكوها يا بشارو أديك كو غارة أواد كفايد دونتي سيدي أدوغا بحين هاي امتحانكا دوكسيغا سريع أي سنة كا جودهان وحلوغو بشارين يا أرضي دهير سومالي لان سنة كبحية دوكسيغا سريع إن محدك Langford Institute uu ku soo kordhiyay adeeg online ah kaasi oo aad ka heli doonto macallimiin khibrad sare u leh dhigista iyo barashada dugsiga sare oo ku diyaariyay habab aad ku tijaabin doonto adigu naftaada isla markaana kugu tababari doona qaabka aad uga baxayso imtixaanka uga shaqeynayso su'aalaha iyo sida aad u heli lahayd kalsooni buuxda بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أقول محمد إسماعيل سعيد محمد الصومالي وحا أن ربائنا أن أرديد اللو داقو قرشاء مرترونتي وحا أرديد إمكا أما أرديد إن تبضح أفي عن إن تبضح شقضة إن أرديد استيشابيو وحو عشر لكتاي إيو عشر إسكي اللاسن إسكي صوقاتي ardayga inuu tijaabiyo heerka uu ka fahmay wixii loo dhigay ama wixii uu dhigtay runtii dadaalo fara badan oo la galay oo ka mid yahay oo liba ardayda loo galay oo ka mid yahay dadaalka nimidka ay sameysay institute can learn for in haddana waxa weeyaan ardaygii bal wixii gaaray in la qiimeeyo inuu ardaygii sideedii u fahmiyay in kale inay barnaamijka sameeyso online ka ah ardaygii isku taskareynayo ardayga isku tijaabinayo heerka fahankiisu gaarsiisan yahay kadib ardayga markuu isku tijaabiyo oo application-kan galo application-kan su'aalihii ugu muhiimsanaa ama wax laleeyahay wixii su'aalaha ee cashar iskii ardaydu ay qaateen ku jiray ayaa lagu record gareeyay oo ku jira application-kan oo macallimiintii waxa weeyaan ugu fiicnayd ku record gareysay bismillaahir rahmaanir rahiim wa xasan maxamuud xasan formula waxaan doonayaa inaan halkan laba erey uga tilmaamo dhalinyarta ardayda u fariisanaysa imtixaanaadka shahaadiga Longford Institute iyo macallimiinta qaar ka mid ah dalka waxay gurmad u fidiyeen maadaama waqtigan uu soo dhex galay xanuuno ardayduna aanay cashar qaadan exam practices inay siiyaan maadooyin muhiim u ah ardayda macallimiintaasoo aanu u eegnay inay yihiin macallimiin khibrad u leh muddo badanna ku soo dhex jiray waayo aragnimada runtiina ardayda meelaha ugu muhiimsan ee ay odhan karaan maanta imtixaanaadku way ka iman karaan muhiimadda ubucda casharkuna ay ku jirto ay su'aaluhu qaabka uga imanaya iyagoo sharax raacinaya u soo bandhigaan insha allah waxaan rajaynaynaa in ardayda somalilan ee duruufaha xanuunadaasu keeneen ay ku yimaadeen inay aad iyo aad iyo aad uga heli doonaan faa'iido aan la qiyaasi karin waxaanu ku boorineynaa inay arrintaa meel iskaga tiiriyaan oo aanay tacabka macallimiinta iyo Longford khasaarin kana faa'iidaystaan chaaniska aad baan idiin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim waa macallin mustafa maxamed axmed oo ah macallin maadada kimistriga waxaan aad ugu mahadnaqayaa barnaamijka ay bilowday Longford Institute Somaliland. Runtii waa barnaamij uu Institute-ka Longford inoo soo kordhiyay oo aad muhiim u ah oo caawinaya ardayda ka baxaysa dugsiga sare. Waxa uu ka caawinayaa qaabka imtixaanaadka looga shaqeeyo, dee barashay leeyihiin. Barashay leeyihiin waa barnaamij uu sameeyey oo imtixaanaad fara badan loogu gurayo website lagu gurayo oo ardaydu ay aad uga fadhiisan doonaan. Waxaan ardayda u sheegayaa the more practice makes you perfect. Manaha inta aad wax qabato ee aad wax ka shaqeyso ayuun baad imtixaanaadka aad ku guuleysataayo aad guul ka gaadhaa. Waxaan ardayda aad ugu boorinayaa marka inay ka faa'iidaystaan barnaamijka muhiimka ah ee ay inoo soo kordhisay Longford Institute. Bismillaahir rahmaanir rahiim waa macallin xasan boos oo idin leh dhammaan ardayda soo dhawaada barnaamijka online-ka Longford Institute. Waxa weeyaan waxaan ugu talagalay barnaamijkan
inaanu ardayda uga faa'iideyno qaababka looga shaqeeyo imtixaanada gaar ahaan anigu biology-ga aan u qaabilsanahay soo dhawaada baan leenahay ardayda aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh